Bismillah. Labada kun iyo sagaalki markay ahayd 2009 waxaan bilaawnay UCL Somali Society. Waxaan tibka ku bilaawnay aniga oo Qasim iyo Maxamed Kacal, Dr. Sharmaake, Dr. Abdulkhani, Abira, Hamdi Khalif, Dr. Muna Ilmi, Mariam Yusuf. Idaniyada kale markaasna caawinaysay iyo sidoo kale Ikram. Waxaan ku dadaalaynay society ahaan horta inaan isku xirano oo dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aan qabiil isku raadsanin oo aan isku raadsanin background inay ka yimaadeen just like ku kulmay Soomaalinimo iyo inaan ummadeenni aan wax ku caawino. Annagoo ka fakareynay in aan dadaalkeena sii weyneyno oo aan fursadan aan haysano jaamacadahan kala duwan, maadaama barnaamijkeena uu ku bilowday UCL University College London aasaaskeeda lahayd ee ardayda isku timaaday, waxaan isku aragnay annaga inaan nahay dad Soomaaliyeed meel kasta ka kala yimid. Marka waxaan ku dadaalnay inaan adduunyadii aan dhalinyarada meel kasta joogta la wadaagno fikirkeeni. Waxaan sameynay March 2011-kii clipti ugu horeysay ee aan dareenkeena kusoo bandhigeynay ah in hadii aqoonyahanna iyo arday aan nahay aan dalkii u laabano oo aan ummadeena Soomaaliyeed xuq qabano. Dareenkeena waxaa kasoo jawaabay dad aad iyo aad u tiro badan. Sidaa darteed marka barnaamij aan weligeen ku fikirayney oo ahaa in waddanka loo laabto ayaan isla meel dhignay, waxaan u bixinay barnaamijkii Operation Restore Home. Waxaan ugu talagalnay markuu horeysa in 1000 qofood oo aqoonyahanna ah ay nala soo aan dalka dib ugu celinno muddo sanado ah. Markuu horeysa 1000 qof ma noqon karin, laakiin muddo sanado ah inaan 1000 qofood dalka dib ugu laabtaan aqoonyahanno oo dalkii iyo dadkii wuxuu qaban karo. Markii ugu horeysay ba aan soo dubnay videogii 750 qof in ka badan aan la soo xariirtay oona dhahayo anaga waxaan diyaar u nahay inaan dalkii dib ugu noqono, barnaamijkaasi aan kala qayb qaadano, waddankeena saa u jeceshina u jecelnahay, diyaarna waxaan u nahay inaan Soomaaliya u laabano. Markuu waxaan isku dadaalnay inaan team yar aan dirno ku dhawaad 70 qofood. 70 qofood waxaan u dirnay si dalkii 3 barnaamij ka soo qabtaan. Barnaamijka ugu horeeyay oo 3 barnaamij waxa uu kala qaadnay barnaamijka caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha. Barnaamijka caafimaadka waxa hoggaaminayay Dr. Saciid oo ah dhaqtar u shaqeeya NHS-ka oo dhowr sano ka shaqeynayay si uu dalkii dadkii dib ugu celiyo. Wuxuu barnaamij oo training ka sameeyay ardayda jaamacadda East Africa University ee maxalliga Bosaso, wuxuuna ahaa qofkii ugu horeeyay barnaamijka sanadkan dib ugu laabta waddanka. Sidoo kale waxaa ku xigay koox oo team oo hoggaaminayay Dr. Abdulkhani. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo Dr. Abdulkhani markuu u tagay Hargeisa waxaa ugu muhiimsanayd in ardaydii ka qalin jabisay IT-ga ama Information Technology loo sii diyaariyay in ka badan 10 arday oo baray barnaamijka ugu dambeeyay ee apps-ka ah ama software-ada loo isticmaalo technology-ga ugu dambeeyay mobile-ada ee Android-ka. Dr. Abdulkhani wuxuu ardaydaas siiyay fursad aysan ku heli lahayn inay ku bartaan barnaamijyadaas oo kale ama software-kaas oo kale mobile-ada loo isticmaalo iyagoo waddanka jooga. Waxaan uga mahadcelinaynaa dadaalkaas iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa oo geliyay sidoo saas barnaamij ku sameeyay. Ardaydu waxay xaq u heleen markay barnaamijka barteen ay ku guuleysteen inay xataa ka qayb galaan tartanno ka dhacayo Abu Dhabi oona loogu talagalay dalalka horumaray. Marka waxaa anaga sharaf noo ah haddii aan ahay WSSP in arday Soomaaliyeed markii ugu horeysay ay kasoo qayb galaan ayagoo barnaamijka ugu dambeeyay technology-ga ay tartan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala tartankaas meel weyn ay ka gaari doonaan. Qaar kamid oo ardayda kamidna shaqooyin ayay ku heleen boo weynaan sanad contract ah ayaa loo saxay. Marka taasna ma imaateen haddii aan WSSP ama teamka inta jooga ee headquarter-keena London ama meel kale dunida kale jooga dhan aan inta ku fikirno dalkeena iyo dadkeena aan dib ugu celinno barnaamijkaas. Barnaamijka beeraha oo aan ka bilaawnay gobolka Hiiraan waxay ahayd Joyce ama director-ka ama qofka mas-uulka ka ah beeraha oo walaalkay Maxamuud ah oo master's degree ku sameeyay beeraha inuu gobolkaas kasoo sameeyay research oo gobolkaasna ayuu soo dooray maadaama dhulkiisa ciidisa wabiga kale wuxuu noo sheegay inuu wabiga oo sareeyo dhulkii hooseeyo. Waan wax aad maartay advantage ah dhulka beeraleyda ayaa yaqaano. Barnaamijka markaan u tagnay odayaashii Soomaaliyeed ee deganaa gobolkaas ama tuuladaas aan tagnay Defo aad ayay noogula soo dhaceen oo soo dhaweeyeen, waxayna ugu farxeen in sheekada dheer markaa galna kadib waxay ku farxeen in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tigidkooda iyo ayaga iska soo bixiyay waddanka u soo laabtay inay horumar gaarsiiyaan. Waxay dhahayaan waxna soo maray ma aha, waxaan maartay waan rajaynaynaa waan u sheegnaa waxaan dhahnay ififaalo waxay u tahay dib in waddankeen u soo laaban doono iyo ummadeena Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu farxeen, waxayna na siiyaan dhul ilaa 2000 oo hektar ah.
anaga riya ahayd inaan ka shaqeyno Yurub iyo Mareykan iyo Australia maanta riyadeen waa dhubowday kooso wadankii dhaxtaaganahay odayaasha la kulanay dhulkii ahaysana wabigi waa kaas oo jeedaan beerihi waa u jeedaan wax kasta waa la sameyn kara marka saas darteed ayaan u tagnay odayaashi dhulka ayna siiyeen dhulkiina saas ayaan ku soo helnay wax 10 sano ayaan barnaamijka inuu socono sida aan horumarka wadankeena gaarsiino 10 sano kadib ayaa insha Allah ta'ala la ogaan doona ma dhihi doona inaan fail gareynay 10 sano kadib ayaa heerka horumarkeena la qadarin doona laakiin waxaan aaminsanahay tilaabta ugu horeysa oo qaadnay inay horumar ahayd insha Allah ta'ala tilaabooyin badan oo horumar ah ayaan ku soo xigi doona waxaan rajaynayaa insha Allah guul wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I'm never gonna be, I'm never gonna be